بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وحمان تشرفوا إنه وزيرك وحبرشدة قدوميها وحبرشدة قبل كمرة الشيخ قدوميها وحبرشدة دقمدة أي نقص وبوختين سكولك دوسي سريق ولا أذن يقول سلام مركا دبا صعدة وحقبددي وسارد سكولك وقبتي يحكت وسارد يحكت سكولك الله بضبا سعادة الوزير سكولك اعتركي قدام بيرنشي بوها قدوميها وحبرشدة قبل كيانا نقص وحري anagu naqay baanu ka hayno contribution kayga waan ku darsanay dhamaan fasalada oo dhan oo ka kooban 13 galaas 13 galaas boona loo rinjiyay gudeeyo dibadba ee deerka iskuulka dibadana waa loo rinjiyay anagu waxaan lahayn albaabada iskuulka oo dhan biraha iskuulka oo dhan deerka dibadiisana rinjiga anaga lahayn magacyada iyo qoraalada dugsiga ku qoran oo dhana aan anaga lahayn xafiiskayga rinjigiisa anaga ka iskuul ahaan iska qaabilnay intaas weynti ugu dambeysay wasaaradu ay nagu la qabatay runtii wasaaradu si fiican bay iskuulka monitor gareysa warbixinta oo dhana waxaanu kala soconaa oo xafiiska maamulka gudoomiyaha ugu sareeya gudoomiyaha degmada wixii wareegtooyina soo baxa golaha maamulayaashan ku jirna oo wareegtooyinkii warbixinta wareegtooyinka aanu ka helnaa iskuulku wasiir wuxuu ka kooban yahay 304 arday oo kala dhigtay 8 galaas waxay u kala qaybseen hableyeen ama form 1 waa 2 galaas form 2 waa 2 galaas form 3 waa 2 galaas form 4 waa 2 galaas iskuulkan wuxuu iskuulada kala dheeray laabkii iskuulkan ka shaqeysiinay xisadiisana waanu duubnay iskuulku wuxuu leeyahay YouTube channel aanu wixii xisadaanu duubnay aanu gelinno si ardaydu muraajaca ay uga heli karto halka uga xiriiri karaan waxa jira Facebook guud iskuulku leeyahay oo xogta iskuulka iyo riboodda iskuulka aanu ka dhex qabanay wax qabadka aanu ku soo gudbino iskuulka CC camera-di waa ku xiran iskuulka oo dhan oo security-ga iyo amniga iyo wax qabadka dhaqdhaqaaqa dugsiga oo dhan lagala socdo fingerprint-kii walaal imka corona virus-ki jiro ayaa isna jira oo attendance-ga ugu tala galnay macallimiinta ardayda attendance-ga number-kii waalidiinta dhammaantood wada haynaa aanu kala xiriirnaa imka waxa jira program aan gacanta ku hayno oo arday bila la yiraahdo hab online ah warbixinta ardayga oo dhan loo soo gelinayo waalidkiina uu helayo habka online-kii barito loo hirgelay hadduu la yiraahdo saacadda wasiir annaga iska damaanad qaadna kharashkiisa annaga iska bixinay waalidkana contact-kaas aanu sameynay waxaan doonaa immediately maah mar kasta loo xaadiriyo in message uu waalidkii aan ugu tiro uu helo iskuulka waxaan ku soo gudbinay aan ku soo korinay voucher-kii ilmaha lacagta laga qaada voucher buu xaq u leeyahay uu helo lacag kasta iskuulka laga qaado waxa kale oo alxamdulillaah ayaa ardaydu waxay leeyihiin state class state alif leeyihiin state alif oo guddida guud ee iskuulka waxa gudoomiye waa maamulka ku xigeenka anigu waxaan u hayaa xogayaha waxaan gudoomiye ku xigeenka alif laha ugu daaweyn iskuulka ka waxaan u sameeyay sanduuq la yiraahdo Qula Development Fund oo SDF ka ka hadnay nashqada waa sanduuq halka ayaa la qufulin million bay imka ugu jira waa sanduuq aan rinjigi ka bixinay ardayda lacagta ururisa waxay ku qabanayaan weyna la wadaagaan halka aan ku qabanaa meeting labadii week mar ah dabeytana ajendaha san dejisana waxaan u baahanahay dabeytana talaabooyinka kolba si suurtagal u tahay inaanu qaadanaa contribution kana garaaca macallimiinta aanu kaga qayb qaadana macallinka habsaama waxaan 7 barka xisada koowaad bilaabantaa 7:25 baanu buuga xaadiriska laabnaa inta ka horeysa macallinka soo gala waa ahlan wa sahlan macallinka xilliga ka dambeeya 20 kun oo ganaax ayuu leeyahay dhigaas oo dhan macallinka aan without permission soo sameynay habsankaana 100 kun oo ganaax aan ka goynaa ganaaxyada marka la isku tootal gareen markaanu qaymada iyo lacagta yar qaybsanayno sanduuqaas guud baan ku darnaa oo anaguna qaybtayda aanu kaga qayb qaadanaa horumarka dugsiga laba khashaafadooda waaweyn baa jira habeenkii baxa oona dugsiga ku xidhnay bartankiisa mid bir halkan ku xidhan bay ku taalaa takana birta soo jeeday koonaha kale si iskuulka habeenkii uu leedho iftiimo meesho dhan ay meel ilaysinay soo qurux badan ay noqoto baaqiyada kale soo hadhaa waxaanu kaga qayb qaadanaa waxyaabaha dhisbiinada iyo islaamaha mafiiqooyinka ku xidhan dadka marka fasalkaasi goob fasalka kale u yaqaana warbixintu ma loo geeyaa biyuhu soo gabaabsay ku talagala iyagaa dabeytana ku shubta sida kale iskuulku caadaas u maraya kombiyuutaradu way nagu yaryihiin 4 kombiyuutar waxaa noogu deeqday qolada soos baa noogu deeqday hal kombiyuutar oo kale waxaa jirta aydna siisay qolada new generation ana koors ka dhigo macallinka ahay hal kombiyuutar iyagu noogu deeqeen baa jira photocopy-ga weyn iyaga waxaana siiyay sonyo aanu saaxiib ahayn ninkii hore agaasimaha ka ahaa aanu saaxiib ahayn baa isagana noogu deeqay CC camera-dan project yar aan ku guuleysanay adra ayaanu isagana ka sameynay adra $2,000 baa jirtay oo iskuulada ay ku tartameen marka aniga ku guuleystay project-kaas oo soo qaato marka CC camera-da iyo biyagelinta lab-ka ayaan ka sameynay jeex baa marka gudoomiye ahaa Cabdiqaadir jeex oo hawshana daba socday intan qalabkan iyo foomkan waxaanu ka keenay ardayda aan jaamacadda anagu ka wada baxnay oo marmar ardayda foorka iga kaaba
ayaa qayb lacagta naga siiyey, qaybna care ayaan ku nahay intaasaan haysanay, intaasaa naga dhiman, iyaguna qayb bay naga bixiyeen oo qalabkan nimka xafiiska dhex yaala. Saasaan ku marmarkan ardayda dhigtay anaguna contributionkan qaybkan marmarkan dhex yaala ofiska. Qaybtii ugu horreysaan ku bilaabay qaybtaasay ahayd ilaa imka lacagtiisi maalinba in yar baan ka bixiyay mushaharkayga. Waxaan kaloo warbixinta ku darayaa maalin dhaweyto kilib yaroon daawaday ayaa waxaan arkay golaha guurtidoole iskuulka dugsiga sare ee Qulla Aadan oo dugsi baabaayo oon shaqaynayn. Marka waxaan la yaabay inay dee Qulla Aadankan Hargeysa ku yaalay inay Qulla Aadan kala sheegayeen. Qulla Aadanku waa kaa quruxdiisa iyo dee bilicdiisaba arkaysaan. Waana iskuulkan laba goor iminka ku guuleysanay, jaysadii dee maamulkii ugu wanaagsanaa iyo qaab dhismeedkii abaalmarintii shaqadii ugu wanaagsanay aan ku guuleysanay. Garbahaygana waxaa taagan wasiirkii waxbarashada iyo gudoomiyihii gudoonkii waxbarashada oo dhan baa taagan. Marka waxaan leeyahay xildhibaan malaalka waa diir dambaabtaad oo ka istaqfurulaysta wanaagsan iskuulkana dee xaalmarin soo siiya. Dugsiga quruxda alleysaa u shaqaynaya in la dhaleecayo waa laga wanaagsan yahay. Wasaaraduna dee shaqadeedii waajibaadkeedii ka wadato quruxda ayo bilicdaana dee wasaaradda runtii qabatay shaqadaas iyadaana soo dirtay ciddii shaqadan qabanaysay. Marka laan ku celinaya waxaa leeyahay xildhibaanada waxaa la hubun baa dee la sheegi karaa. Iskuulkana dee annaga maamulo ka oo joogna waxaana wanaagsan intaan qofku wax sheegin warbixinta iska soo hubiyo halkay ka timid iyo meeshay tahay isagoo warbixinta iyo riboot saxa sidana ummadda la wadaago. Waanan ka xumahay in qof mas-uul hadalka noocaasi uu ka soo baxo runtii. Annaga iyo bahda quulana kama filayn xaalmarin bixin doona qof waa qof bareere. Annaga xaalmarin iska siinayna waa mahadsantiin dhammaantiin.